سر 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 أم حن سارة ورك ساعد ديسي صحني ده سيدات كوغاتي نمسا يغانا وركوضا كالغيسو راديو هيران وين وراركي وقدن بي ايكو ساليسان حقيقة اوه دح دحادة لماستران خوفان اوه لسو حولي كالغيسو راديو هيران وين وضب دحادكا ورباهين تا xandigiisel kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka doornimo warbaahinta hiraan weyn qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxa kamida faafayna dheerada oo ka soo baxaya dagaal qasaare geysto oo ka dhacay degmada Jalaqsi ee gobolka Hiiraan qaraa qasaare kala duwan geysto oo goor dhow ka dhacay dhabarka dambe ee xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho daktar ku taqasay xanuunada ku dhaca dhagaha cunaha iyo sanka oo ka shaqo bilaabay isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne dawladda Itoobiya oo markala ka hadashay heshiiska badda ay la gashay maamulka Soomaaliland xildhibaanada golaha shacabka oo si adag uga dooday sharci uu soo gudbisay xukuumadda Soomaaliya dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena doornimo dowladda Ukraine oo sheegtay inay soo riday diyaarad kuwa wax basaas ah oo ay leedahay Russia. Soo gudbinta warkan waxay idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba. Isku soo laabasho wanaagsan dhegaystayaal waxaad dhegaysteen qodobadii oo kooban ku soo dhawaada qodobadaasi kuwa kale oo faahfaahsan waa 16 January 2024 Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Bareere ayaa wada jirada kugu rami doona haddii aynu ku bilowno faahfaahinta dheeraada ayaa laga helayaa dagaal kooban oo ka dhacay duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Yasiin Cali Axmed wararka naga soo gaaraya magaalada Jalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in halkaas ay ka taagan tahay xiisad la xiriirta shaqaaqo laba maalmood ka hor ka dhacday aagga magaalada Jalaqsi oo ka tirsan isla gobolkaasi rag la sheegay in ay qaad ama jaad u sideen gudaha magaalada Jalaqsi ay jidgal waxa ku sameeyay koox hubaysan oo doonaysay in ay ka qaataan qayb ka mid ah qaadka ama jaadka ay wateen way ka biidiyeen kooxda waxaana halkaas ka dhacaysay in u dhaxeysay labada dhinac halkaas waxa ku geeriyooday mid ka mid ah ragay jidgalka sameeyay halka mid kale uu dhaawacmay waxana goobta ka baxsaday mid saddexaad maamulka magaalada Jalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa xabsiga u taxaabay kooxda qaadka sidii ee jidgalka lagu sameeyay kadib markii halkaas dhimashay dhaawacbay ka dhasheen rag ku beel ah ragga jidgalka sameeyay isla markaana ka careysna falka oo mid ka mid ah ragga jidgalka sameeyay ku geeriyooday ayaa maamulka magaalada Jalaqsi ee gobolka Hiiraan ka dalbaday in loo soo gacangeliyo ragga xabsiga ay dhigeen si ay u toogtaan arrinkaasi waxa ka biidiyay gudoomiyaha maamulka degmada Jalaqsi ee gobolka Hiiraan Nuur Dheere ee qaybaha kale ee maamulka ilaamaha amaanka saaki ayaa weerar lagu qaaday raggii xabsiga ku jiray gudaha magaalada Jalaqsi israsaaseen soconaysay wax ka badan 20 daqiiqo waxay dhex martay ciidankii amniga xarunta ay raggan ku xirnaayeen ku sugnayay sidoo kale WD hubaysneed ee ku beeshay head coach degalka sameeyay ee midna laga dilay midna laga dhaawacay intaa kadib waxaa goobta gaaray taliyaha ururka 41 guutada shanaad qaybta 27 ee militariga Soomaaliya Xuseen Horow oo markaas u sheegay maamulka magaalada Jalaqsi in loo soo gacangeliyo raggan isla markaana buulo barde u geynayo halkaasina lagu saaray maxkamad militari la wali la iskuma afgaran in raggan buulo barde loo wareejiyo laakiin xiisada ayaa ah mid wali taagan
شقاقه ساك كرع دقمده جلقسن وحا كو دعوة عمي ميد كميده رقي ورقا قادي هل كسيدوك لي كو دعوة عانتي قف كميده حددك كونو المقالده جلقسي او لغو شيقيني تايهويني ومهسين هاي ياسي علي احمد او ورقي قدن بيه مقالده جلقسي انا لسو عسينا يي ويحيا كسو كرده وحاد كلاس عدون تان بريهن بلوشادة بالمركن مقدشة qarax qasaare geystay ayaa ka dhacay dhabarka dambe ee xarunta maamulka gobolka Banaadir sida uu ku waramayo Cabdi Axmed Xuseen Cabdi Yare. Warar dheeraad ayaa ka soo baxay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay agagaarka xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo joogtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay dhabarka dambe ee xarumaha waaweyn ee ka soo horjeeda degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ma cado ilaa iyo hadda qasaaraha rasmi ah ka dhashay weerarka, hase ahaatee weerarku waxay tabaaxayaan inuu jiro qasaare isugu jiro dhimashay dhaawac oo uu qaraxa sababay. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana halkaas ay ka bilaabeen baaritaano lagu xaqiijinayo amniga. Ciidamadu waxay xireen goobta uu qaraxa ka dhacay, iyagoona halkaas ku soo qabtay tiro dhalinyaro oo ay sheegeen inuu shakisan yihiin qaraxii ka dhacay agagaarka xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ammaanka xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la geeyey ciidamo fara badan markii uu qaraxa dhacay, iyadoona hoygan la geliyey kuwo kale oo ku sugnaa agagaarka xarunta gobolka Banaadir. Saraakiisha ciidamada booliska maamulka gobolka Banaadir ayaa ilaa iyo iminka ka hadleen weerarka ka dhacay ama qaraxa ka dhacay agagaarka xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Tariska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey qaraxa, waxaana uu sheegay in goordhu ay bixin doonaan faahfaahin ku saabsan qaraxa iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay. aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno dowladda Itoobiya ayaa mar kale ka hadashay heshiiska badda oo ay la gashay maamulka Soomaaliland. Cabdimaajid Cabdiraxmaan aadan hanoo faahfaahiya warkani. dowladda Itoobiya ayaa war cusub ka soo saartay heshiiska Addis Ababa ee madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biici Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Itoobiya ayaa sheegtay in dowladaha gobolka gaar ahaan kuwa bariga Afrika ay ka warqabeen isfahanka ay la gashay Soomaaliland ka hor inta aanan kowdii bishan lagu saxiixan magaalada Addis Ababa. Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha ammaanka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhowr bil ka hor ay diblomaasiyiin u direen wadamada bariga Afrika isla markaana lala wadaagay qorshaha isfahanka Soomaaliland. waxa uu intaasi ku diray waxa keliya ee wadamada gobolka aanu ka warhayn waxa uu ahaa aqoonsiga Soomaaliland, saamiga diyaaradda aanu bixinayno, iyo markuu madaxweyne Muuse Biici Cabdi uu imaan doono ayaa lagu yiri heshiiska. Odayaasha awdal ayaa waxay ka soo horjeesteen heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland iyagoona sheegay in Itoobiya aysan doonaynin 20 kilomitir balse ay doonayaan inay bad helaan. odayaasha ayaa si cad uga hor yimid heshiiska Muuse Biici Cabdi uu la galay Itoobiya, waxayna sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin inay mar walba difaacato dhulkeeda. dhibaatada gobolka iyaga dadkiisa loo bixiyey raali kama dhihin baan leenahay, ma ogolin, ma ogolin baan leenahay. intay naga harayso inay yaroo dhabarka lagu siiyo oo Soomaalihii naga haraayo ma ogolin, taasaan leenahay. intaa kadib waxaan leahay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biici waxaan leahay oon halkan uga sheegaynaa, raggu waa 3 dalkiisa cunay, dibiyadiisa cunay, iyo dadkiisa cunaa la kala yidhaah. ninka dadkiisa cunaha waa la xiraa jeel baa cimrigiisa lagu gaarsiiyaa. ninka dalkiisa cunaa xakamaddii adduunkaaba la geeyay waa badi. ninka dibiyadiisa cunaana waa la daajaa. Muuse dalkiisa cunaha noqon, ma keeda xamashi, ma keeda nihan isku diin iyo isku dal baa helan oo dul dhigo, ma kara dalka iyaga hooyo inuu dasi sheeyihii ka tagiyo, ma ogelin. ninkii taboonayo ma ogel maa jeberiba. intaa waxaan leahay intaa intii ka dambayso babaabradaadaa jira, goobti baa jirta, weli hadal kama maqal. idnaha meeshu geed shaahu lagu cabbaayo, ka jawaaba, ka hadla, ha ka jawaaban iyakuna. golaan goobtii la sheegaayo ha ka hadlaan. dalku wuxuu ku sugayaa ka hadlaan. dooxumada ka soo socotana ha ka hadlaan. taa saddexaad waxaan leenahay degmada Sayla waxaan leenahay waa saamiyadii waddanka ee ahayd dayactirka, annaku kuma jirin. haddaan ku jirana wax yaro magaalo noo taagaayo iskoolka ka mida kow dhaqeeshaay wuxuu xiran yahay 8
دينا لو ما دشينا دكتور بيشا لورس دكتي أقول تقول هذا لو ما وعي ده رجيم له هسني قال لو ما وعي نك تفهالي نت إذا كمان دلوا إنسان تيجي الحسي ما كوب جلو دك ما الحسي بين الجقليس هنوفر عليه سيد أقول لك شو ده هنوفر عليه هنوفر ما لك استوى مش هذا وانا ده الله ما لك استوى وقتان كي وانا ده الله بابور هنكاك بيوهينا شنبق الله إلى هذا نكا قارا كيف بكارا وكان لخصاكين سبيل سنة حبا فعلا هنوفر عن لنا انتا كدب هذا الكيو حنكا قتقيا وحن انتا كدب حنكا قتقيا انتا كدب هذا الكيو وانكا قبحيا تلسون وارم بيضا باق ندخي وارم بيضا نقر سنة وحن نقول ندل ليل كيالا وحن نقول ندل سوار سيقارسين لهي وارسا اقول لك صفضا برها نولو قتاقو ما أقولين وها هدي أنت أقولات أنا وها كنتم بيدون تا سيدا أي إمكا يهودا أي فلسطين وقاعدة تي بي كنتم بيدون تا أنت غالي كيه عد كاسينا وحاود دم بيور بحنتي عبد ماجد عبد الرحمن آدن دختر كو تخصصي حنونا دا كرعا عونها دقاها إيا سنكا أيا كشاق بلابي إسبتال كهلال لمقالة بردويني عبد أحمد حسين عبد ياري أيا كورمية xarunta isbitaalka hilal waxa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay dr maxamed abdi mudallib oo ah dhaqtar ku takhasusay cunaha dhagaha iyo sanka kaasi oo markii 13aad ka howlgalay isbitaalka takhasusiga hilal dhaqtarkan waxa soo dhaweeyay koobna u sameeyay maamulka isbitaalka hilal waxana uu qaabilitaanka ku bilaabay bukaan far badan oo isbitaalka ku sugayay agaasimaha isbitaalka takhasusiga hilal dr maxamed abdi dhoway ayaa waxa uu sheegay in dhaqtarkan ay keenayeen magaalada baladweyne oo joogi doono muddo kooban waxana dadku ugu baaqay in ay ka faa'iideystaan ololahan lagu daaweynayo cudurada ku dhaca cunaha dhagaha iyo sanka oo markii 13aad ka bilaabay maanta isbitaalka takhasusiga hilal maanta waxa si nabad ah ugu soo gaaray dhaqtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca cunaha sanka iyo dhagaha isbuucii koor waxa uu weysiinay dadweynaha ku nool gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada baladweyne inta ku dhawaan oo xigeeda inuu dhaqtarkaas iman doono kadib markaa aragnay baahiyo fara badan oo dhanka la xiriira cunaha iyo sanka iyo dhagaha ah ee dadka aad u dhibban yihiin ayaa dhaqtarkan u keenay dhaqtarka waa markii 13aad oo isbitaalka imaanayo 12 jeer oo hore ayuu dhaqtarka hore u yimid intaas wuxuu daaweynayay dad badan haday tahay qaliiman iyo haday tahay daawo alxamdulillaah waxa ilaahay fadligiisa intaas qof maanta inay ku wada caafimaadeen aadna xaaladooda caafimaad u wanaagsan tahay kuna mahadinayaan ilaahay isbitaalkii u suurageliyay shaqadaas inoogu keena xaafadahooda dhaqtarkaas ayaa maanta markii 13aad isbitaalkii dib noogu soo booqday shaqada ayaan meesha ka bilaabnay dhaqtarkii maanta wuu noo yimid insha allah dhammaan waxaan ku ogeysiinaa dadyowga qabo xanuunada la xiriira cunaha sanka iyo dhagaha inay soo booqdaan isbitaalka ay la kulmaan dhaqtarkaas si ay daawooyin u helaan la xiriirto xanuunada ay ka cabanayaan isbitaalka takhasusiga hilaal mar kasta wuxuu ka duulayaa inuu daboolo baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka dhammaantiin kusoo dhawaada isbitaalka takhasusiga hilaal dhakhtarka waxyaabaha uu la tacaali doono insha allah waxaa ka mid ah xanuunada ku dhaco quumanka burooyinka dhuunta sanka oo hilba ay ku yaalaan xuubka dhegta oo dilaaco dhammaan waxyaabaha la xiriira cunaha iyo sanka iyo dhagaha ayuu dhakhtarka insha allah tacaala daaweyn doonaa dhammaantiin kusoo dhawaada isbitaalka takhasusiga hilaal 7 maalmood إن شاء الله تعالى أسبوع عن يرتكنا لجيو قدونا مع رجينا إن لقوة فائدي سندونا أدبو ما سيني هيا عبد أحمد حسين وفافاين توركاس سوي جيدين يا مركن هدي إنه يقنو حل بانا دو قلها شعب كبرلمان كسوماليا يا سيادة قوقت دو دي شرعي وسو قد بسي حكومة دا سوماليا xil libanada golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa si adag waxay kaga doodeen sharci la xiriira xuquuqda caruurta taasoo maalmihii ugu dambeeyay si aday kaga doodayeen xildhibaanada qaarkood ayaana shuruucda qaarkood ee la xiriira sharciyada baarlamaanka la horgeynayo si aday kaga dooda waxaana uu sidoo kale uu sharcigan uu si gaar ah ugu qusayay caruurta soomaaliyeed iyagoona sheegay in qaarkood ay ku jiraan wax lidi ku ah sharciga iyo sidoo kale diinta islaamka xildhibaanadu waxa ay dalbadeen in wax ka beddel lagu sameeyo xeerkan iyagoona sidoo kale ku baaqay in dib u eegis degdeg ah lagu sameeyo qodobka 41 wuxuu leeyahay caruur kasta yacni wuxuu leeyahay caruur kasta oo ka tirsan qowmiyado diin luqad ama laga tirada badan yahay waxay xaq u leeyihiin in ay kobciyaan
رقن كودا وحا اي امن سيهين ايوكو دغميدا دين تودا او غاركا هرتو حالا يابل ماشر وحا كو قرن شرعيغا كفر كيسا قود وحا كو قرن هندش شرعياتكا حقوق دا عرور تا صوماليات عرور صوماليات او قوميات اهو دقن لا او دين غار او اهله انغو ملكو مؤغن سبحان الله توس مركا وحو غسو هر جيدا سي توس قلبكا طبان اي تضباد فقر دي سلوات اي دستورك او ريبا يا ممنوع كدقا يا ان لغو فافيو دالكا دين آن دين تا إسلام كا إهان بركي هل كان وحاكو قرن كبعيان معطوفي معطوف عليه ولا يقانا صومه أرغ وحوكو عطويا فير وحي حقو ليهين إن أي كبعيان داقن كوضا هيه وي سعطا وحا أي آمن سيهين وي سي سعطا إيوكو داقمي دا دين تودا وقاركا صومركا توتالي شرعيان قدون كنوا أجهيل وحي شريعة الإسلام كا خلاف سن وممنوع إن لقبته سيدو كلا وممنوع إن بارلمان كا وملسوء دي أما أمر وممنوع تن كلا قلب كلا باتن يفرات قدنين كويلش مركو كهالليا وحادري ميسا إن لسوء ترجمي وترنسليت كليا ثوتو يعني إنان صومالي لغو دياري نوحاكو قراكرتا وحالغو ليه هاي قدنين كويلشا وحالو سمايا وجيدو ينديميد سوا فقسن دينتا ودوحي هدولي بايلا عدايا كسعو عدكاسين وحاو الدنبيي وربحنتي مصطفى علي عدو كسو دوادا حبنتي عيارها واركدور كريستيانو رونالدو Ribery, Van Persie, Pirlo, Robin. Inta ciyaaraha warka duurnimo dhigisyal Afrika Mazakaf aya ciyaarahiisa badan ka soconayaan Ivory Coast ciyaarahiisa badan ayaa halkaas la ciyaaray Afrikaan Senegal halway ciyaareen 3 gool ay Gambia ku dhaafteen inkastoo Gambia ay roosa qaadatay ama red card ay qaateen Cameroon iyagana waxa taa ka u dhigtay Guana halka sidoo kale kulankii 3aad 17 ka weyn nimcaa way xaalay 5 saac soo galay oo dhaxmaray Algeria iyo sidoo kale Angola gool iyo gool ay kula baxeen 3 kulan halka ciyaaray laba kamid ah Braja ayaa la galay halka kulanka Senegal oo kaliya 17 saac galayna ma soo galshay gool muhiim ay gareen kooxda kubadda cagta Senegal dhinaca kale Zereda kulan ayaa laga ciyaaray Atlanta iyo sidoo kale Vinhosa 5 gool ayay ku badiyeen kooxda Atlanta ayaa wasay ugu weynaa maanta ciyaaray ajir doona African hadii aan eego kulamo dhowr ayaa jiri doona ilaa 3 kulan ayaa laga ciyaari doona kan ugu soo horeeyay Burkina Faso iyo Mauritania oo dhaxmari doona galabta 17 ka soo gali doona Tunisia iyo sidoo kale Namibia ayaa ciyaari doona wa Namibia ciyaartoodana 8da galabta 8da caawa 8da fiidnimo xilliga Soomaaliya ay soo dhici doonta Mali ayaa ugu dambeeyso South Africa la ciyaari doonta 17 ka weynaa group B kulanka tirsan ayuu soo gali Asia Cup isagana waa lagu hardamayaa halkaas Saudi Arabia iyo Oman ayaa ciyaari doona halka sidoo kale Gajartan iyo Thailand iyagana ay kulan ay ku balansiin Ingiriiska FA Cup laga ciyaari doona kulamo sida uu weyn majri doona Wolverhampton iyo Benfica ugu madax fiiqan halka sidoo kale kooxda lagu magacaabo West Ham United iyadana Bristol City ay la ciyaari doonto jareed halka kulan laga ciyaari doona Juventus iyo wuxuu dhaxmari doona Zazula ayaa la ragayaa dha halka si kan ay doonto iyadana waxyaabaha ay ugu weynaa saaxiibey la dibada ku xulay studio ay qaba kaarsan warka adbu masan yahay abd najib saaq usmaan oo soo jeedinaya xubinta ciyaaraha markana dibadda warka soo baxay military ukraine ayaa lagu sheegay in ay soo rideen diyaarad nooc ah wax basaas ah oo ay leeyihiin dhigooda rushka gaar ahaan nooc loo yaqaan A-10 balse maamulka ukraine ma uusan raacin cadeymo muujinaya sheegashadooda diyaarada A-10 waa markaas kuwa casriga ah oo haysto oo markaasi haysta raadeerka awoodda badan ee diyaaradaha waxana ay gudbin karaan xogaha goobaha ay dulmarayaan muddo kooban sida ay sheegeen khubarada aqoonta u leh diyaaradaha
إذا ما ضرهشك أي مركزي وروح وجنكو هي دقو ذي أوكرانيا وحنا أي مدوين كيدن به صوبن دجان مقالة أي مركزي كسو دوبين دجانو كم إذا ميرها أي جوجان يجو أو بيكسنا يا إذا كا أوكرانيا. gudahan inta aan ku soo gabagabeynayna warka doornimo ee warbaahinta hirawin wada jir doornimadan waxa ay ku warramay musaf cali cadow iyo shukri bariira maxamuud yaasiin cali ahmed oo farsameeyay intaan warkankiisa xigaan ku kulmi doono waxaan idin ka tagaynaa sida ay nabad galiyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda hirawin haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarca kartaa iyaga oo maqan iyo qoraal ah websiteka iyaga oo ah www.hirawin.com ama hirawin.net radio hirawin waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda hirawin ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhageysan karayaan barta internetka ee hirawin.net ama hirawin.com samnaad waxa mar walba u taagtaa inay daboosho baahidaada internet waxa shirkada ka heleysa internet qiimo jaban la isku halayn karo hadana xawaarihiisu uu sareeyo xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idin hayso samnaad waxa kamid ah qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin ku shubno dollar oo hel 1GB 350MB oo maalinle ah ku shubo $1 oo hel 2GB oo 15 maalin ah ku shubo $3 oo hel 8GB oo 15 maalin ah ku shubo $5